السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعن داو ضيال كنسو دوا دا ورركيني دوه نمواد كداونا إسان جانال كقريش قوت وحاني دي لسعو السينياني قوها أفكاد محمد أحمد قضب بلاتكم أغلطان دوا ورركيني دوه نمكو وبقوة وينو حاكم دا حكومة فدرالك الصومالية وكود واغذي الله نحرستي وقتي العاصي يقدمي هولي قبل كبنادر مدحوين همام القبلات كبدلان وير الأفكا أكو قادي دولة فدرالكا هون جيدي إيدي معو العلوس madaxweynaha hore ee dawladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo warka soo saaray geerida injineer Yariiso Mungab oo gudoomiyaha hore ee gobolka Banaadir oo shaaciyay shaki ku saabsan qarxii sababay geerida injineer Yariiso xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo wada qorshe maamul loogu dhisayo magaalada Muqdisho qodobadaas iyo kuwa kale oo xiiso badan waxaad ku daawan doontaan warkeena haatana u diyaar garoobay oo faahfaahsan wasiirka boostada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliya Injineer Cabdi Cashuur Xasan ana gudoomiyaha gudiga loo saaray aaska gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Umar Ismaayil Yariiso ayaa shaaciyay in marxuumka barriyaas qaran loogu sameeyay magaalada Muqdisho wasiirka ayaa sheegay in diyaarad loo dirayo dalka Qatar taasi oo soo qaadi doonta meedka marxuumka Injineer Yariiso sidoo kale wuxuu tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya ay isu diyaarinaysaa aaska gudoomiyihii maamulka gobolka Banaadir Injineer Cabdi Cashuur Xasan ayaa sidoo kale xusay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay 3 maalin oo baroordiiqa Allaahu naxariistay gudoomiyihii hore Cabdiraxmaan Umar Ismaayil Yariiso ayaa shalay galab ku geeriyooday isbitaalka weyn ee Xamed oo ku yaalla magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar kadib markii uu dhaawac ka soo gaaray wararkii 24-kii bishii hore ee Al-Shabaab ku soo qaadeen xarunta dawladda hoose ee Xamar ila hadda dawladda Soomaaliya kuma aysan dhawaaqin natiijada ka soo baxday baaritaanka weerarkaasi madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani oo la hadlay warbaahinta ayaa mar kale weerar afka ku qaaday madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya Dani ayaa shaaciyay in xukuumadda Xasan Cali Khayr ay ku fashilantay arrimaha amniga dalka gaar ahaan kan sugidda magaalada Muqdisho madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani ayaa xusay in aan la iska indha tiri karin dilalka qaraxyada sii kordhaya ee ka dhacaya gudaha caasimadda sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in siyaasadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay dalka u horseeday amni xumo iyo xasilooni darro waxaa maragma doontaa in maanta siyaasadda cakiran iyo mudnaansiin la'aanta arrimihii muhiimka u ahaa in ay dalka u horseeday nabadgelyo xumo ka jirta goobo badan oo dalka ah waxaa soo gardhay falal argagixiso oo lagu beegsanayo shacabka ayuu yiri Dani dhinaca kale madaxweynaha maamulka Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya in marka Al-Shabaab ay weeraro ka geysato Muqdisho ay ugu jawaabto wada xiris taasina ay culays iyo cadaadis hor leh ku sii saarto shacabka ku dhaqan xaafadaha caasimadda ee Muqdisho waxaa kordhay falalka argagixiso ee lagula beegsanayo shacabka iyadoo dawladuna ay jawaab uga dhigto wada xiris taasi oo culays ku noqoto shacabkii dhibana xal amnina aan keenin ayuu hadalkiisa raaciyay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli toddobaadyadii la soo dhaafay falalidii ku ah amniga ay ka dhacayeen gudaha caasimadda waxaana ugu dambeeyay weerarkii xarunta hoose ee Xamar kaasi oo sababay geerida gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shalay galab ku dhintay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka tacsiyay geerida gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Yariiso oo ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar kaasi oo lagu dabiibay xaaladiisa caafimaad Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale baaq u diray dawladda federaalka ee Soomaaliya isaga oo ka dalbaday in cadaaladda la hor keeno cid walba oo ka qayb qaadatay qarixii xarunta gobolka Banaadir waxaan murugada iyo tacsida la wadaagaya gudahan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan qoyska qaraabada iyo shacabka gobolka Banaadir aniga oo ka tacsiyeynaya geeridii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahaana duqi caasimadda injineer Cabdiraxmaan Umar Yariiso runtii waa geeri naxdin leh ilaahayna sabir iyo iimaan ha inaga siiyo injineerka isagana jannadii ha ka waraabiyo aanu wada ducayno walaalkeen ugu dambeyn dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in cadaaladda ay horkeento
عيد والبا أو كلوغ لحايد ويرركي أفر يلاباتكي جولاي لغو سوقاذي حارون تمامولكا قبالكا بنادر إيه لغو ديلي قار كميد أهم مدحدي قبالكا إيا شاقاليه دولة دوسي حمر قدومي هوري قبالكا بنادر حسن محمد حسين مونقاب أياسي أذاق أغاها اللي قريحي أفر يلاباتكي جولاي كدعي أقلكا هوسي حمر كاسو سببين مشهد مسؤولين وكمدها قدومي مامولك قبلك بنادر أهانا دقي مقالة مقدشو عبد الرحمن عمر عثمان يريسو حسن محمد حسين مونقاب أياكو ورمي إنقر حني أوشاكي وينكو أبوري شعبك صوماليين إساقو إنتاسي كدري إن مقدي وينكو قدامي هاي سيدا أوقر حاسي ودعي qarxii sababay geerida injineer yariisow iyo masuuliyiinta gobolka iyo dhaawaca kuwa kale oo wali la jiifay isbitaalada kana dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir wuxuu shaki weyn ku abuuray bulshada Soomaaliyeed waxaana ku gadaaman mugdi weyn oo looga fadhiyo dawladda federaalka inay cadeeyso ayuu yiri gudoomiyaha hore ee gobolka Banaadir waxa madaxda qaranka uu ka dalbaday inay cadeeyso sida uu qaraxaasi ku dhacay cidda fulisay isla markaana ay iftiimiyaan cidda qaadaysa mas'uuliyadda fashilka amni darro ee jiro sida uu qaraxu u dhacay cidda fulisay cidda fududaysay iyo cidda mas'uuliyadda qaadaysa fashilka amni darro ee aan indhaha la iska qaban karin ayuu yiri maxamed xuseen mugaab waxa kale oo uu yiri waxaan ugu baaqayna madaxda dawladda Soomaaliya inay ummada u cadeeyaan sida ay wax u dhaceen waxaana waajib loogu leeyahay inay qanciyaan ehelada iyo ummada Soomaaliyeed inta mugdigaasi uu jiro way adag tahay in la aamino madaxda dalka iyo hay'adaha amniga mungaab ayaa soo hadal qaaday in yariisow laga hor joogsaday in si caadi ah uu ugu adeego bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir laga shaqeeyay in si fudud loo shirqoolo jineer yariisow Allah u naxariistay wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir oo loo diiday in uu kaalin muuqata ka qaato nabadgelyada gobolka oo xaakimka ka yahay ee Banaadir. Xataa ilaalada xafiiska kaba aysan amar qaada jirin. Dabadeedna si fudud ayaa loo bishimay ayuu yiri Mungaab oo hadalkiisa ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Xildhibaanka ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ay wadaan qorshe lagu doonayo in maamul gaar ah loogu dhiso magaalada Muqdisho si ay u hesho meeqaam siyaasadeed. Cabdiqaadir Oosoble Cali oo ka mid ah xildhibaanada ayaa ku tilmaamay in dad isugu jira qurba joog reer Muqdisho ah ay diyaar garow ugu jiraan in maamul gaar ah loo sameeyo gobolka Banaadir. xildhibaan cusub leh ayaa xusay in dadka degan magaalada Muqdisho ay dhiban yihiin isla markaana laga xiray wadooyinkii welina ay dhacayaan dilalka qorshaysan iyo qaraxyada waa sida uu hadalka u dhigay dad isugu jira qurba joog reer Muqdisho ah ayaa diyaar garow ugu jira in ay maamul gaar ah u sameeyaan gobolka Banaadir dadkeenii waa dhiban yihiin waxaana rabnaa in dawladda uu hoggaamiyo madaxweyne Farmaajo aan u sheegno in dhagax wada lagu xiro aan dalka lagu maamuli karin sidoo kale wuxuu intaas ku daray in ka xildhibaana ahaan ay ka shaqeynayaan sidii loo heli lahaa meeqaam siyaasadeed oo Muqdisho ay yeelato si buu yiri looga baxo dhibaatooyinka ka jira caasimadda ugu dambeyn waxa uu carabka ku dhuftay in wada tashiya ay wadeen maalmahan dambe ay soo gabagabeynayaan isla markaana ay dhisayaan guddi ka shaqeeya soo diyaarinta dastuurka lagu aasaasi doono maamul loo yeelo gobolka Banaadir Muqdisho ayaan weli helin matalaad siyaasadeed iyada oo marar badan siyaasiyiinta iyo waxgaradka Muqdisho ay u ololeeyeen arrintaasi balse ma jirto wax ka soo naasacdaaday hadalladaasi ugu dambeyntiina ciidamada booliska Soomaaliya ayaa dhowr qof oo ka tirsan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir oo xiray qarxii toddobaadkii hore ka dhacay xarunta magaalada hoose xarunta dawladda hoose ee gobolka Banaadir ee ay ku dhinteen gudoomiyaha yariisow iyo xubno kale dadkan la xirxiray qaarkood ayaa ka soo muuqday kaameerada wax duubta ee CCTV iyagoo la fadhiya ka hor qarxa haweeneyda la aaminsan yahay inay ismidaamisay ee Basiiro Cabdi Maxamed ayaa la sheegay in dhowr jeer la kala qabtay sidoo kale ciidamada ayaa xiray
ciidamo ay qaar kood salaantay ama la istaagtay gabadhan looga shakisan yahay inay isqarxisay ee Basiir Cabdi Maxamed shaqaalaha gobolka ee maalintaas ku sugnaa xarunta dawladda hoose isla markaana maalin ka muuqday iyagoo la hadlaya ama la macaamilaya Basiir ayaa la sheegay in la baadi goobayo dadka la xiray ayaa waxa ku socda su'aalo weydiin waxayna u badan tahay in badankood ay gabadha ula hadlayeen aqoon kala dhaxaysay sida ay sheegeen saraakiil aan la hadalay ilaa hadda hay'adaha amaanka Soomaaliya kama aysan hadlin weerarkii ka dhacay xarunta dawladda hoose ee gobolka Banaadir 24kii bishii hore waxaana soo baxaya in uu gaabis ku socdo baaritaanka weerarkaasi